مسؤولين تيدا دوينات ديگان كبحينو يوهيليان مامولك يما عالمين تدوكسيق ديگان كبحيني قلبيت كقوبل كسناق ايا تفاسير كبحيي ورسي خلدن لوا ديگ سدايو لغو داليل يي وحبرشاد دوكسيق ديگان كبحيني وسارد وحبرشاد قوبل كسناق وحينا دوينها ديگان كبحينو ورباهين تقار كلاهد لي ديگان كودا اي عديين ان وركاسي وها وران هاد اللو بهانا ان اسلامر كاسينا وقتكي سيد دافي تاسي واي شيغين ان اي مدسند كدو كدن بيسي حلقا واركاني لغا دوباي ديگان كودا هاتان اي هلين عباشادا وقتiga سي اي كود دونا يين ان لو دابولو باهيات كودا وحينا وسارادا وحبراشادا قوبل كسانا كرها ليگاليين واركان سيدا خلدان لو اديك سيدي يوغوغا مهد عليا وحقبت كحلقان وسارادا يهاية داكير كوادان توكسيقا ديگان كان بيحين او لغو كردية دسميها كوبان هالفصل يسيدا وكالي غالبين تادمان بفصلة دا توكسيقا بيحين waxana halkaasii ugu horeeyay ba ka hadlay gudoomiye ku xigeenka deegaanka Bixin Saalax Ciise Xasan Geedi maamulaha dugsiga Bixin Cabdi Qadir Haaji Ibrahim iyo sidoo kale mid ka mid ah odayaasha deegaankaasi waxaanu taaganahay iskuulka tuulada Bixin anigu ku hadlaya afka gudoomiye ku xigeenka iyo ki gudoomiyaha gudoomiyihii oo maqan tuulada anoo labada afba ku hadlayo ki shicibka ku hadlaya waxaanu cadeynayna inaan warkaas war maanta Bixin ka baxay aanu ahayn ee mid aanu mar hore duubnado inuu meel iskaga haysto xal isoo daayay yahay annagana yar kunagu balan furado de xil hore aanu nir sii daayay ma ahayn maanta inuu sii daayo maanta uma baahnin kaad imin kara waxa ay noo balan qaaday wasaaradda iyo hay'adduba waxa ay noo balan qaadayna waa ka sugeyna wanaag iyo nabadgelyo iyo sharafna waa naga dhaxaysa ceebna naga ma dhaxayso waxa yar ee la dhex geliyana waa been iskuulkii galaaskii la dhisay waa kaas muuqdo oo la dhisayaa de hawshiisu waa socota intii kalena waanu sugeynaa insha Allah oo inaynu imanayaan baanu rajaynayna waxaanu marka cadeynaynaa oo hoosare iyo hoosba u cadeynaynaa hadaanu nahay macallimiinta odayada tuulada hadda waxaanu loo dhisayaa hal class oo ay dhisayso hay'adda care waxa kale oo loo balan qaaday dhismahaasi dhamaadkiisa iyo furniture-ka labada class ee kale inay soo raacaan waqabadkii wasaaradda iyo kii hay'adduba oo mid bilow ah iminka idii uga horena uu ahaa muddo hore oo aanu kaga cabanayn lideen in wax loo qabto laakiin muddadiisi ay hadda deen noqotay dheedlaaf oo wax qabadkii uu socdo iyo isagoo socda ayay daadir video ka sii daayeen laakiin hadda waxa socda wax qabadkii hay'adda care iyo wasaaradda ba iska sii kaashanayeen iyo dhammaystirkii iskuulka oo nolo ballan qaaday dhamaan wax loo xibaahiyaad ay jiray ka horna waxa waqti hore waqtigii la aanu dow baahnayn in la sii daayo looma sii deyntay yaa wax qabadkii uu baa isku soo beegay hadalka inaan warbixinta inaan ku sii daayay ee la sheegayo sida odayadu sheegeen waa mid reer Bixin duubay marka hore iyagoo ku doonaya baahiyahooda in loogu daboolo waqtigan iyo hay'adan iyo arrinka waxqabadkana way ka horeysay ma sii deyn maanta waxaan leenahay wax alla waxay noo qabatay iyo waxay noogu danaha noogu jira ma jiraan waana war khaladahood ee ku dirikatay mar hadaanu maanta waqtigii u baahnaa in la sii daayo aanu sii deyn gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Qadir Axmed Xasan oo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag gobolkan waa gobol aad u ballaaran 200 iyo dheeraad iskuul ayaa ka jira inta wasaaraddu way ku dadaashay mid walba meel walba oo mujtamaca reer Sanaag joogo aan la gaarsiiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin qashamiga ku socda waxaan nimiyada oo dhismayaashiiba ku socdaan beenaal markhaati ku soo fogaayay dhismayaashii cusba hal fasal oo halkaa looga bilaabayo maca qalabayntiisa loo keenayo iyo labadan fasal ee cusub ee hore u jiray qalabayntoodii intaba keer baa ka ballan qaaday barnaamijkuna fooda ayuu ahaa dee markaa in la carqaladeeyo waxyaabaha horumarka ah oo xagga la iska maro waa mustaxiil marka waxa weeye aad iyo aad baan u dhaliilayaa arrintaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceyrgabo.